سلام كدب وابوغادين ايا وزارة دا قناعسيقا يورشدها دادال كدير او ايقليين ان لها البرنامج كان ديوان قلنتا اما اي بيسنس اونلاين كا واوقتين سوماليدو دمان فكرة ده هو ده جناح سجى هذا أسرة يا برنامج كان نحوي سهل دونا دمان جذها يدي بدبا ضدك جو هنا كقاب قاتان أو سي أونلاين استوديو إنجليان أي هذا أو لقفة هذا يو نمبر ون قف كاسو حفيز كيس جو هنا استوديو إنجليو أو صن وقت كذا صار منين أو إمارة حفيز هذا استوديو إنجلي أنت عم وزهر ده لوا إن هذه الشركة عصب إيتها وقادو مقع أو قادنا إن لهيستي إن لهيستني بوي أسهل إيسا سوى حفيز كيس جو إن وقادو وقت أوكي وقت كنوا أبقى مسمايا سيرفيس كي أوربين والا هلايا midda kale waxa laga yaabaa Soomaalidu inay share leeyeen dad ajnabi ah kambaniyada qaar sida kambaniyada waaweyn oo kale arintan markaa waxay u sahlaysaa ninka ajnabiga ahaa inuu ku kalsoonaado hanaanka la maray oo ganacsiga si loo diiwaan geliyo oo ogaado sheerka meesha uu ku leeyahay inta ay ka kooban yihiin dhamaan oo soo apply garay asay laftiisu si online ah marka saaxiibaday wasiir khaliif iyo tiimka wasaaradda iyo inta ka soo wada shaqeysayba waa hambalyeynayna Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waxba ku soo kordhayo meesha ay ka timid iyo meesha ay hadda joogto iyo higsigana waa ogtihiin annaga nafteena ka wasaarad xanaan xoolo ahaan waa ogtihiin oo ganacsatadeena si fudud ay u helaayaan diiwaangelinta inay wax la dhoof soo dhoofsadaan iyo inay wax la soo degaanba ayagoo guryahooda joogo ayagoo goobtooda ganacsiga joogo ayagoo aanan socon magaalada Muqdisho waa ogtihiin xaaladaha ka jira mararka qaar jaamka hadda ugu daran xaalada amniga waxaaba ka daranba jaamka meelaha qaar accesska dadka qaar inaysan u lahayn laakiin barnaamijkana wixii oo dhan soo xiray in gurigaada aad joogtid ama goobtaada ganacsiga aad diiwaangeliso waa bogaadinayaa baaxada wasaaradda ganacsiga iyo tiimamka goboladaba sida hanaanka ay uga shaqeeyeen waana ku bogaadinayaa Soomaalida oo dhan dal iyo dibad meeshii joogta barnaamijka maanta haday ogaadaan oo sidaas fudud waxaan u maleynayaa bogaadinteeda ayagoon waadina soo wadaagayaan waa maasantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh